walaalkeeda ay numberkiisa si ugu walaalka iga soo doono maadaama guur ku ballanay صح haddana niyo walaalkeeda wuxuu noqdayba ninkii lacagta iga soo doonan jiray maaragtay ku jiray wala ganaaxan u didi jiray ninkii buu noqday waa ka soo dhahaa umaleynaa saaxiib dhimala saaxiib waa wax yar ku sugaya waa iska caadi arrinka muhiimka adiga lahayd muxuu saaxiib waa arrin aad u muhiimsan kaasoo ah inaan problem la kulmay shil galay hadda ka horna aan shil galay tookadana ay tahay tookadii labaad inta familku ay si ogaan oo aniga kaliya inuu koobnaataan rabaa marka waxaan rabaa haddii macquul tahay inaad caawiso lacagta lagu leeyahay waa $20,000 marka haddii macquul tahay horta soo kuma saaxiib shilkaad hore u gashay iyo shilkaad hadda gashay taas aniga shaqadayda maaha waqti baad iga lumsay wada soo saartay arrin muhiim aan ku hayaabad igu tiri haddeer baad ii marsaa lacag deyna baan kaaga baxanahay wallahi waxa horta waa adduunyo brada fahamtay marka ninka ragaana waxa waay marba uu ku baahdaa waxaan rajay doonaa maanta uu ku baahday inaad igu gacan saari doono ma saaxiib waxa aad ugu xumay horta timeka adiga lumisay iyo waxa ku soo talagalay oo iga raadnaa waqtigeygana waa iga xumaysay waana salaamaya ma caawin karo meel kale waa kale saacaawimada doonayso adduunyadu wareeriyo welwel iyo dhibaatiyo alla way badanaayeen wedka waad samirtaa wixii muuqda waan qabo wahay waa tanoo kale maxaa kugu dhacay saaxiib arrinkii asiga maxaa kala soo kulantay arrinka asiga saaxiib wax wanaagsan kala maana soo kulmin muxuu kugu yiri waxa dhacday markii oo aan arrintii iyada u bandhigay inuu igu jeeso oo waxyaabo meesha oolan iyo su'aalaha meesha oolan uu weydiiyo igu jeesa no arrinka mar hadduu halkaas gaaray ani ahaan waxaa ilaa booraykiga inaad familkii u bandhigto aad u sheegto no saaxiib aniga wali rajo waxaan leeyahay inaan arrintaas aniga aan xalli karo before intaan familkan u sheegin mar go'aankaaga duusaas yahay ilaaha kula garab galo insha Allah dadaal saaxiib waa maasan tahay saaxiib thank you insha Allah walaalkeeda ka weyn iyada macna walaalkan muu ninkaas u noqday waana ninkaan iyada ka doonanayno kamid jirta isma dhiibinayno waayo amarka iyada leh say kula tahay muxuu dhahay doonaa wala taa diid amarkeeda la maan waxayna ma oran inuu qasameesh waa tagayna laga yaabaa inuu iyada bas goorma iskula balantanas xaalada dhamayno hada isbuucan gudihiisa baan galno vacation fasaxana ku timaada ma wada fasaxana ku timaada okay wadama la u tagayna ma fahanti aniga adiga israacayna waa soo weydiisanaa intaysan familka arrinta gaarsiin marka inoo ogolaado odaygu markaas baan xasan lahay familka arrinta gaarsiin aroos لكن ما كنت أنا رسمي halkan ku dhiganana maxaa laakiin hadii jarmalka ka timaado wadna xaga aad joogto si iskula dageysan maada guureem sida soo guureysa akhirkaniyo laakiin insha Allah billahi horta khayr ka dhigo mid waashada khayr ma jirtaa azur raadina aywa insha Allah daro istiyaanu هذا استيارنا ما أنت أنا مسبري بري الصبح أنت قلنا سجلك الصبح نما سجل لفتر كيس عاون الله هذا أوكي إن شاء الله تعاون إحنا قلنا سنة سريعة جايتني إيش شايف كنا أنا وعي بالمشي إن شاء الله سكرنيه هي هذا شأنه ina sheega bal barnaamijka duu maadeen horta aad baan ku salaameynaa aniga iyo saaxiibkeeba maanta waxaan idinku nimaadnay oo rabnaa inaan weydiisano horta arrin soo jireen ah taasna ma aha markii ugu horeysay oo maxaa arrintan maxaa laayay laga wada hadlo laakiin inay waalidiintan iyo dadka hore waa mid ay ku dhaqmi jireen waxaan si sharaf leh oo yacni ixtiraam mudan aan u weydiisanaynaa ama inii weydiisanaynaa gabadhiina najax ama gabadha walaasha ah oo aad tahay wali walaalkeed ka weyn waxaan jeclaysanay inaad nasiisaan gabadhaas wali anaga u raadinayna walaalkay marna saaxiibkay xamse waxaan jecelnahay insha Allah inaad codsigeyga
waxaan rajayn doonaa weliba inaad si fiican nooga aqbali doontaan codsigaas. sug horta gabadha ninka rabo ma adiga mase wiilkan waa ma ninka gabadha rabaa waa aniga. waa mahadsantihiin horta adiga waa ku mahadsantahay qaabka qurxoon oo dhaqan ku jiro aad iga soo doonateen gabadha balse ninka ma sii karo marka albaabka iga digadan karaa leh marka idinka go'aankiina hadda wuxuu li taagan yahay gabadhaas in ma siin karno. gabadhaas hadda ma sii karno aniga ninkaana xurguf hore ma dagaal ayaa naga dhex hurguf aniga ii hayso darteed ha u xumaynin mustaqbalka walaasha. waan mahadsantahay horta mustaqbalka walaashay anaa mas-uulka ah qofka aan siinayana anaa go'aan ka gaarahayo adiga maan albaabka iga baxdo raalliya صاحب ninka hadda baxay waa ninkii aniga ii xumeeyay ma fahanti صح mana rabo inaan siiyo gabadha walaashaya gabadha walaashaya mustaqbalkeeda cid maanta adiga kaaga wanaagsan ma jirto waxaan rabaa walaashay inaan adigu siiyo aan filayaa mas'uuliyadeeda inaad ka soo bixi doonto ni ma sha Allah waa arin wanaagsan laakiin soo ma haboono inta isin ka hor fikradaas ay ka soo guuxin ina iidu weydiino gabadha walaasha in aniga oo gashay in kale waa sax sida hadda aan u dhahay raggan go'aanka walaashayna macnaha ama mustaqbalka walaashayna mas'uulka ah gabadha walaashay waa gabar bari ah anigana iga dambayso go'aankaygana mar walba qaadato waxaan hubaa inay ku farxi doonto go'aankayga oo ay si hadal ka keeni doonin ma sha Allah ni thanks waxaan cilmiga waxaan rajeenay anigana oo xoog saaraya mas'uuliyadda rakadayga saartinaas ka soo baxo insha Allah waa mahadsantahay hallo najax maanta gurigiina imaaday walaalkana waan ka soo doontay balse walaalka wuxuu ila dhaqmay xushmad darraa hadalka uu dhahayna waxay leeyahay isku haleeno adiga ka qabo inuu ila hadlayay sidii qof adiga wax kugu ogo kale sidoo kale waxaan ka dareemayaa aamusnidaada in asaga wax isku ogtiin balse si kasta ahaataba aniguna waan iska samreeyaa haddii aad garad jacayl tala yari ku beermay taariikh xumaadayga raacday sooyaalka haygu talo degdeg aanu qaaday sidaan ugu turunturooday tusaale hayahaato jacayl tala yari ku beermay taariikh xumaadayga raacday sooyaalka haygu talo degdeg aanu qaaday sidaan ugu turunto